wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa maanta eclaamisay in guud ahaanba gobolka Sanaag si habsami uga bilaabmay ololaha tallaalka dabaysha wejigiisii labaad, waxaana munaasabadii lagu daahfuray lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka iyo weliba madaxda wasaaradda iyo saraakiisha sare oo ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba tiimanka ka howlgalaya. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxda wasaaradda oo ku dheeraaday muhiimadda uu tallaalkan u leeyahay ubadka. marka taasi waa run waa ku mahadsan yahay walaal, tan quality controlkana ilaa de maxay tahay Geneva waa wax controlan ilaa talaaka daayirta laalka ku jira waxa weeye inta isu daba socota waxa weeyaan hadda xaafada markaynu eegno kulmiyo oo kale shiikha jooga guriga lambarkiisa waxa anaga noo ah itigis qofkan caafimaadka wax sheegaya inuu ka bilaabo ilmihiisa waxa weeye anigu inaan ilmahayga tallaalo markaan talaalo ayaan dadkiina u gudbin karaa waayo lima taquluuna maa laa tafcaluun maaha qofku inuu sheego wax marka aan isagu laftiisii ku dhaqayn. waad aragteen madaxweynaha oo kale maalinta la furaya daahfurka in ilmihii la keeno isagu gacanta isagu siiyo amase afkiisaba qaato isagu dhadhan saaka. halkan waxaynu isugu yimid daahfurka tallaalka dabaysha oo dhammaan gobollada Soomaaliland ka bilaabmaya maanta, ka hortaga tallaalka cudurka dabaysha. waxaan soo wadnay maalmihii wacyigelinta la soo dhaafay. maanta waxaan bilaabi doonaa tiimankiina waa la diyaargareeyey, wuxuu dowladdii waa la saaray, gabadheedina waa la kariyey inay baxaan oo tallaalkii ka soo fuliyeen goobihii loo cayimay ee markaa shaqaalaha tallaalka loo cayimeen oo dhammaan gobol ka kooban. maantana tallaalkan oo tallaal cayiman waa tallaalka dabaysha oo iskuullada, mucaamadaha waalidiinta, goobaha carruurta lagu xanaaneeyo aan ka codsanahayn tallaalka in xanuunka waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa tallaalka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland u qaabilsan Cabdiraxmaan Sheekh. ayaa lagu arkay gobollada qaarkood sida Sool, Togdheer, degmooyinkiisa sidaa awgeed ayaa loo soo celiyey in intervention lagu qaado si looga hortago fiditaankiisa ayna gobollada kale u gaadhin. gobolka Sanaag lagama helin, laakiin Jaar waxa uu leeyahay gobolka Sool oo laga helay hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ku aadan tiimanka ka howlgalaya ololaha tallaalkaasi halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caane Tiimbaro. mashruucan tallaalka runtii dee gobolka tallaalka uu ka faa'iidaystay aqoontu wax badan bay dadka u tartaa. waxaan mudan in wax aqoontu inaga horumarsan yahay oo dadkii isugu iswada tallaalay cudurkaasna uu ku dabardaayay looma baahna in ugu noqnoqdo baa leeyahay. cudurku ka daweyntiisa wuxuu kaga qurux badan yahay ka hortegidiisa. cudurkii loodhan jiray furuq ah waa ogeydeeno dhibaato badan buu dunida ku hayay, maantana kama jiro. waxaa lagu dabartareena wuxuu ahaa tallaalka. waxaan ku waaninayaa salad cudurkii ka godayo waalidka oo had iyo goor waxyaaba qalada looga shago tallaalada. waalidka waxaan leeyahay ilmahaaga qeybkii ha ka riibi, markaa tallaalka u diido eedibaad uu noofogo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey la qaadanaysay kulamo wacyigelineed culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada gobolka. Ali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga.